haddii cadaalad ba la samaynayo soomaaliya way istaqaanaa dadka cadaaladda iyaga wax ay tabayaan oona aanan u baahnayn in la sheegsheego ya waa la isgaranayaaye dadkaasi ha la fiiriyo ya bismi illahi raxmaan raxiim somali cable marka hore waa mahadsantihiin marka xiga waa idin salaamayaa idinka iyo dhammaan ummad soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu magacaabista xukuumaddan cusub ee federaalka ah ee lagu dhawaaqay uuna soo dhisay ra-iisul wasaare doctor xamza waa mid la sugayay waqti badan oo aada dadka ay sugayeen mar haddii lasoo gebagabeeyey iyaduna sidii asaga markaas ay la noqotay iyo dadkii ula tashtayba ay wax ku soo dhiseen wax kale oo hadda furan ma laha in aan soo dhoweyno oo aan idhaahdo allaha ka dhigo xukuumadda mid dadka soomaaliyeed u adeegta qof walibana halka mas-uuliyadda kaga aadan ee wasiiradii la magacaabay inay iyagana ay noqdaan waxa hadda kolleyba la sugayana waa baarlamaanka oo la horgeeyo baarlamaanka waxaan ka rajaynaynaa inuu u fududeeyo maadaama dalka uu u baahan yahay dowlad dhammaystiran haddii madaxweynihii la soo doortay oo wixii ka dambeeyey baarlamaankii markii la doortay ay ahaayeen ama markaasi ee shaqaynayay kuwa caretakers ah ama siyahayayaal oo wax badan ee aanan sharciga awood u siinaynin dalkana uu u baahan yahay in siyaasad amni dhaqaale bulsho dhaqan intaba yacni xukuumad ka turjunta oo jihaysa baarlamaankana uu kala xisaabtamo markaas soo dhammaystiridda xukuumadda waxay ahayd soo dhammaystirka dowladda kaalintii fulinta oo aada muhiimka u ahayd oo maqnayd oo dhinneed marka inaan usii duceyno umbaan ilaahay leenahay allaha ka dhigo midii ummadda soomaaliyeed ay mahdiyaan horta cabasho ma dhammaanayso cadaaladna ilaahay bay u sugnaatay bani aadam mar weliba waxa waaye indhihiisa waxaa deeqa waa ciiddaasi dadka hadda cabanayo waxaa badi laga yaabaa inay yihiin dad iyaga un xoogaa ay badhaamaan dad kale oo aan haba yaraatee waxa iyaga ay ka cabanayaan wax u dhow aniga horay ayaa waxaan u yidhi soomaalidu markaad eegtid nin iska qatanbo oo sabraya oo aan quraac qad casho intabaan haysanin ee ilaahay baan maaragtay ka sugayaa ee maaragtay inuu faraj inoo furo ku duceysta ama yaa fataax yaa rasaaqda ku haya iyo nin quraacday laakiin xoogaa qadadii yala saluugsan iyo mid kale oo cashadii iyo qadadii iyo quraacdiiba intuu helay markuu qaylinay uu leeyahay maxaa babaygiila u keeni waayey maxaa icecreamkii aanu heli waayey maxaa aniga maaragtay macmacaankii oo aniga maaragtay iyo mooskii oo maaragtay oo la isiin waayey war meeshaan ma ku xisaabtamay xataa ma nahay dad baaba la qadiyey oo adanbo adiga iska dhaaf adna babaay iyo icecream iyo macmacaan iyo khudaarta iyo ansalaata iyo waxaa ka hadlaysaa marka dadku isku damac isku maaragtay wax raadin ma aha haddii cadaaladba la samaynayo soomaaliya way istaqaanaa dadka cadaaladda iyaga wax ay tabayaan oona aanan u baahnayn in la sheegsheego ya waa la isgaranayaaye dadkaasi ha la fiiriyo ya laakiin soomaalidu badi sida adiga ee qofka inta badan ay dadkana ay qaarkooda ee dowladuhu ay kaga soo horjeestaan ya oo iyagoo iska cusub oo markii xataa waxqabadkooda aanan la arkin iyagoo haddana ku mahmaahayo barasho horteed ha inicinya isla markiiba waxaa laga horkeenayaa mucaarado oo ama madaxweynihiio lagu caaradayaa ama baarlamaankiiyaa lagu weerarayaa ama xukuumaddiiyaa maaragtay marka dhaqan oo iska xataa qofka wax caaraday marmarka qaar ma garanaysid waxa uu ku caaraday oo isaga waxaan ka badnayn rabitaan isaga u gaar ah laakiinse waxaan aada u rajayn lahaa dowladdana deeqdo dankan cadaalada deeqdo haddii ay waddankan cadaalad la helo amninana la helo ummad soomaaliyeed ilaahay khayraadkii siiyaya kaga filnaan lahayd
لكن هكو ترسطو تلاذا هكو درسطو قرشي هيدا إن شاق أبور لليندان سوماليهد إيه خيرات كودي ودن كودي أما بيريغا أما بدا أما هودا مل والبلغة منافعات سانكرو إيه أما حولها إن لو سميو قرشة لو مدلح يمدفوك با إسلام أركان الصومالي دانا أيادو أي نقطو مد إيمان ستا إلهي وحمانت أيادا أقود داقي كان فكرتا سيكو هنان الله هيد نعمة إيب إيوسي أين كوم هادي سو هادي نبض لهلو دولدنا لهلو دولدنا عدالة إي أمن أيادنا أي أقودتو وحن أمين سنة هاي صومالي كابولي إن وحبادان دادك صوماليات مش أي مانتا أيغا أي شغط دي بداها أي أورا دينا يان إن أيغا لوسو شغط تغي لها لن يرادو دانا كباقسان لايد إن أي بداها كود انتان أما دادكو دا أي باريو ما عارتي ميلاكا لأيو آدان أما دولدو دا لوغو هنجمد ديمو إن أي قادتو أو أيغا والا إذن سينا يا إي والا إذن كجوجينا يا إي لا إذن كعفين مايو ماركا آد بان رنتي أسو دوين يا إن دولدي دي نايد غيبتي مهم كهيد إفرينتا إن لسور دمستر بالما كانوا حان كرجين إنا إنو أنسحيو سي أنا أسغنا لو بإذن وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله. مامور كدق مدى خوضان عيدا مدى بوليس كقيب تولي وعدي يعيدا مدى قار كاي أرارتي أيا حالي هولغل كفولي يدق مدى خوضان غار حان تربون كا هولغل كاسيو يكبر برونيين غوبة غناسيو ودد دين عيدا كدسناي kuwaasi oo dhibaato ku ahay isticmaalka wadada dhamaana ay burburiyeen dhismiyashaasi oo qaar kood lagu iibinayay waxyaalaha amaanka dooriyo taliyaha ku xigeenka qaybta awliyo xadde gaashaanle isxaaq maxamed ciise ayaa sheegay shalay qarxi ka dhacay tarabuunka oo waxyeeladu ka soo gaartay dad shacab ah in lagu qariyay marshabiyoodka ay dadku isticmaalaan oo meherada yaryar ay ka dhisnaayeen isagoo ugu baaqay ee dadka soo gala wadada in ay baneeyaan بسم الله الرحمن الرحيم هاولغل كان عاو حقوق غيب كي هاي هاولغل لدي عن ايان تان دموين كقبل كبنادي اللي قوة دي وصاما كابون لوغو مقع عدري سيدا اوتشي دام عاو دبكا يوين كان لبربرون هاي وحي غيب كتاي دبكا يوين كالوغو غضو وحي الله امان كدورية ومقالة دان امن الدروين كوهاية يو بلع دا مقالة دا وضادي يو عريري نغطي مالي مشبيري oo ay dadweynuhu ku soo sikadeen sida arkayseen maanta waxa la dhigay miino soo booda oo dad shacab ah waxyeelo ka soo gaartay waxa lagu qariyay meelahi lagu soo sikaday oo mishibiyeer iyo meel gaadiidka isticmaali lahaayeen meelahaas la dhigay marka waxay qayb ka tahay amniga lagu sugaayo wadooyinka iyo magaalada Muqdisho sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa dadka ku harsan meelaha qaar oo wadooyinka soo degay inay wadooyinka baneeyaan si muxuu ahaa dadka iyo gaadiidka wadada u isticmaalaan. Dhanka kale gudoomiyaha degmada Hodan Cabdifitaax Xayir Ciise ayaa ka hadlay howlgalka ay xalay sameeyeen. Waa markii labaad aan caawa ka sameynaynay tarabuunka howlgal ku aadan burburinta dadka sida sharci darrada ah ama xareeraha laamiga ku ganacsanayo oo ah marshabiyoodkii dadka loogu talagalay inay isticmaalaan ay maraayeen marka waxaan leeyahay dadka caadaystay markasta inay ku ganacsadaan xareeraha laamiga iyo marshabiyoodka ka dhigtay si sharci darrana uu ganacsanayo waxaan leeyahay inay ka waantoobaan ay iska dhaafaan runtii ujeedka iyo howlgalkan wuxuu ku salaysanay ee ahayd in aan ugu talagalnay bulshada ku nool caasimadan inay isticmaalaan ama ay maraan marshabiyoodka laamigana sidoo kaletana ay tahay goobaha lagu talagalay inay baabuurta maraan runtii waxaan leeyahay dadka markasta raadinayo in wixii aanku aan mamnuucnay oo ah in lagu ganacsado xareeraha wadooyinka ku soo laablaabanayo runtii waxaan leenayaa ka waantoobaan waa wax sharci darro ah maamulka degmadana markastana wuxuu diyaar u yahay in howlgalladaas ay joogteeyaan dadka hadda u dhisan marshabiyoodka ku ganacsanaya waxaan leenahay ha ka waantoobaan hana fujiyaan intaanan u imaanin
runtii aad aan ugu mahadcelinayaa dhammaan hay-adaha amniga oo nagala qayb qaatay shaqadan quruxda badan. Goobo ka mid ah waxyaabaha maanka dooriya ayaa qayb ka ah goobahan caawa burburinay oo si shir cadaraa ugu dhisnay hareeraha laamiga.